habeen wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka caawa iyo caalamka waa anigoo ah maxamed cabdi xalaali qodobada wararkeena caawa ugu waaweyna waxa ay kala yihiin xaaladaha caafimaadka maxaabiista sierra leone oo ka sii daraya iyo kooxaha u ololeeya xuquuqda aadanaha oo ku baaqay in si deg deg ah wax looga bedela nidaamka xabsiyada warbixin dheeraad ah ayaannu idiin kaga haynaa wararka kale ee caawana waxaa ka mid ah sanad kadib markii lagu qasbay inay guryahooda ka baxaan waxaannu eegi doonnaa halista ay wajahayaan caruurta qaxootigeeda rohingya goobaha caweyska fanka iyo suugaanta oo magaalada hargeysa dib ugu soo badanaya todobaadkanna barnaamijka tiknolojiyadda kale waxaannu idinkugu haynaa dagaalka ka dhexeeya roobadyada oo soo kordhaya beijing ayaa tartan lagu qabtay kala soco b b c new somaly telefishinka raadiyaha onlineka iyo baraha bulshada halkani waa london barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka meel kasta oo adduunka ka mid ah dabcan way adag tahay nolosha maxaabiista sierra leone oo ay ka mid tahay dalalka ugu saboolsan afrika waxaa dhowaan sawiro naxdin leh laga qaaday xabsi weyn oo ku yaalla koonfurta dalkaasi waxaana keentay in aad looga caroodo arintaasi haddaba ilaa iyo markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee 2002 dowladda sierra leone waxaa culays ka haystay in ay maxkamado ka dhisto dalka oo dhan kooxaha xuquuqda aadanaha waxa ay sheegeen in nidaamka cadaaladda dalka uu qarka u saaran yahay inuu burburo haddaba warbixin la daabacay 2010 ayaa muujinaysa tacadiyo ka jira xabsiga jirdil iyo weliba nadaafadda oo aad iyo aad u liidata b b c da ayaa warbixin gaara ka diyaarisay gudaha xabsiga pow ee sierra leone cusmaan cabdi xasan ayaa soo jeedinaya digniin warbixintan waxaa ku jira sawiro naxdin leh urka saxarada iyo kaadida bini aadanka ayaa hawada oo dhan ka buuxa maxaabiis badan waxay qaadeen kor cuncun iyo cudurrada haragga si la mid a dhammaan xabsiyada waddanka oo dhan waxa uu taliyaa xabsiga b o sheegaya in halkan ay ku jiraan saddex laab tirada ay qaaddo 700 maxaabiista si toosa dembi looguma soo oogin waxaana ka mid ah ninkan 40 lagu qiyaasay 15 ayuu ku jiray caafimaadkiisa maskaxdana ma fiicna mana lahan gal ay xogtiisa ku jiraan waxaanu mas-uuliyiinta ka doonaynaa inay maxaabiista siiyaan waxyaabaha aasaasiga ah sida dawada cunto joogto ah biyo iyo meel hagaagsan oo la seexdo xaalka xabsiga dumarka sidan wuu ka wanaagsan yahay balse wuu buux dhaafay qaarkood waa hooyooyin waxayna halkan ku korinayaan carruurtooda oo da'dooda u dhexayso 7 ilaa iyo 1 jir dhammaan wixii aan ku soo arkay xabsiga bow waxay ka dhigan tahay wax badan ayaana sugaaya waa sida aan qabo cabsi waa dhaaftay awooddeenna ayaan isku geynaynaa si aan u aragno wixii aan ka qaban karno in aan yarayno xanuunka ay marayaan dadkeenna kaalmada deeqbixiyaasha iyo saaxiibadeenna waxaan dhabtii kor ugu qaadi karnaa heerka xuquuqda bini'aadamka ololayaashu waxay sheegayaan in xabsiyada dalka oo dhan ay dhibaato ka jirto waa naxdin aad ah iyo caqabado tallaabo deg dega ayay dhabtii u baahan yihiin si loo hagaajiyo waxay u baahan yihiin in la saxo waad naxaysaa inaad ogaato dhabtii dadka wax tahriibiya iyo kuwa dembiyada fudud gala in ay kaga badan yihiin xabsiga kuwa kale hal gaari ayaa u adeega xabsiyada gobolka oo dhan maxkamadaha ma lahan meelo dadka lagu hayo iyo musqulo halkan ayayna ka buuxaan maalinkii oo dhan rag iyo dumar maxaabiis ah waa dhibaato xanuun badan waxayna maxaabiista sheegayaan in ay mas-uuliyiinta ka rajaynayaan isbeddel si noloshoodu u fiicnaato sannad ayaa laga joogaa tan iyo intii ay bilowdeen dhibaatooyinka rohingya sannad kadib qaxootiga ka soo qaxay dalka myanmar si ay naftooda cadaadis uga badbaadiyaan mustaqbalkooda weli waa uu madow yahay waxay daris leeyihiin dhibaatooyin joogto ah iyagoo ku nool aqallo cooshado ka samaysan haddaba sannad ka hor rabshado ay kooxo rohingya ahi geysteen ayay ciidamada milatariga burma uga falceliyeen weerar baahsan oo ay qaramada midoobe ku tilmaantay inuu ahaa isirsifayn arrintan oo barakicisay muslimiinta rohingya
waxa ay intooda badani ku qaxayn xuduudda Bangladesh iminkana waxa hooy u ah xirya ku yaala degmada Cox's Bazar. Cox's Bazar waxa degan dad Rohingya ah oo gaaraya 700 oo kun qaramo midoobay ayaa ka digaysa in dhalinyaro nus million gaaraysa ay halis ugu jiraan inay noqdaan jiil baabay. Suheyba Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa. Weligeed ma aysan moodayn in noloshu sidan ahaan doonto. Sanad ka hor soo jiida waxa ay dhiganeysay iskuul ku yaal Myanmar. Maantase waxa ay ku nooshahay guri yar oo ku yaal xirada qaxootiga ee ugu weyn dunida oo Bangladesh dhacda. Gabadhan yar ee 15 jirka ah ee agoonta ah hadda reer bay leedahay waana xaamil 60 jir baa qaba. Inta badanna guriga ma joogo. Maadaama aan ehelkeedii la joogin adduunna haysan. Sanjida waxa ay la tahay in aan wiil dhalinyaro ahi aanu guursadeen. Markaan yaraa uma aan malayn jirin in aan guursan doono nin oday ah. Hadda waxay noqotay in aan guursado oday. Waxaan ka walaacsanahay hadda maadaama uur aan leeyahay in odayga uu dhinto. Guryaha cooshadaha ee dadka Rohingya ay ku nool yihiin waa isku raran xun. Hay'adaha gargaarka ayaa caawiya laakiin nabadgelyo kuma haystaan halkan. Rajo aan badnayn bay ka qabaan in ay dhaqso ugu noqon doonaan dalkooda Myanmar. Goobtan quustu taal ayaa jiil dhammi ay ku korayaan. Waxa ku hareereysan qatar, cimilo ba'an, cudurro, iyo in lagu tacdiyo. Waxaan la kulmay gabar 15 jir ah oo magaceedu yahay Rosina. Daruufta ku qasabtay in jirkeeda ay ka ganacsato. Kadib markii ay timid Bangladesh, waxa ayna sheegaysaa in ay sidaa tahay midda kaliya oo ay nolol ku heli karto. Ma rabo wax kale oo aanan ahayn inaan ku noqdo Myanmar. Waxaan rabaa inaan dalkayga dib u helo. Waxaa halkaa jooga eheladeyda oo badan. Waan necbahay halkan. Waxaan jeclaa nolosha Myanmar. Waxaan rabaa inaan laabto oo aan guursado oo aan yegleelo qoys wanaagsan. Haddii aan sii wado arrintan, nolosheyda ayaa ku burburaysa. Myanmarta ay Aung San Suu Kyi madaxda ka tahayna waxa ay ku adkaysanaysaa in caruurtan ay dib u celinayaan. Dad badan ayaa ka shakisan. Waxa ay ka baqayaan in la hilmaamo qatarta ay ku jiraan la iska indhatiro adduunkuna uu aqbalo in ay noloshan hubaal la'aanta ah ku jiraan. Bal markana aanu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Mas'uuliyiin ka tirsan midowga Yurub ayaa ka horyimi hanjabaad uu Talyaanigu ku sheegay inuu joojinayo lacagaha ay ku daraan miisaaniyadda midowga Yurub. Talyaaniga ayaa sheegay inuu doonayo in dalalka xubnaha ka ah EU-da ay qaataan 150 tahriibiyaasha ah oo hadda lagu hayo markabka ilaalada xeebaha Sicily. Taliyihii hore ee Blaiska Uganda ayaa ka soo muuqday maxkamad military oo ku taala Kampala. Waxaa lagu eedeeyay inuu ku lug lahaa dib u celin qasab ah oo lagu sameeyay qaxootiga Rwanda iyo inuu hubeeyay koox gaar ah. General Kale Kiyohura oo 13 sano hoggaaminayay Blaiska Uganda ayaa qirtay dambiyada lagu eedeeyay. Cilmi-baarayaasha Mareykanka ayaa sheegay in si khaldan oo ula kac ah warbaahinta bulshada loogu faafiyay xog ku saabsan tallaalka ka hortagga cudurrada. Waxa ay ku eedeeyeen kooxa Ruush ah oo doonay inay qalqal geliyaan caafimaadka dalka Mareykanka. Bishii la soo dhaafay, kooxa dagaalama oo ka tirsan ururka la baxay dowladda Islaamka ayaa 200 oo qof ku dilay duulaanka ay ku qaadeen waqooyi galbeed Suuriya. Dadka u dhibka ka soo gaaray weerarkaasi waxa ay u badnaayeen dadka Druus. Waa dad aaminsan madhab naadir ah, waxa aanay ku kala qaybsameen dagaalkii Golan Heights ee 1979. Axmed Xaaji Xasan ayaa faahfaahinaya. Dhulkan kala qaybsan waxaa ku kala lumay qoysas kala maqnaa nus qarni. Israa'iil waxa ay Golan Heights qabsatay dagaalkii Suuriya ee 1967. dadka laga badan yahay ee aaminsan madhabka Doris waxaa kala qaybiyay xabad joojintii xilligaas la gaaray. Dhibaatada waxaa sii adkeeyay dagaalka sokeeya ee Suuriya. Qoysaskan Doris ee qaybta Israa'iil ay haysato ee buuraha Golan Heights waxa ay sheegayaan inaysan ku farxin dagaalka kala go'doomiyey iyaga iyo eheladooda. Najwa, kahor inta aysan dhiman, waxa ay ku fikiraysaa inay mar kale aragto magaaladeedii Iswayda. Waxay ka guurtay 1979 iyadoo ahayd caruused. Saygeedii dhanka Israa'iil ay maamusho joogay u tagaysay.
xilligansa qaraabadeeda waxa ay ka mid ahaayeen ilaa 200 oo qof oo kooxda ISA bishii tagtay ku dishay Sweden. Hoona rajaa tajaddadat al-ma'saat an. Dibaatada ayaan lagu ka kiciyay markale. Markasta qarka ayaan saarannahay. Culayska masiibada lama qeexi karo. Markasta waxaan maqalnaa weerar argagixiso ayaa dhacay. Najwa wiil ay aad u tahay Wissam waxa uu ku dhintay si kama ah isaga oo qorigiisa nadiifinaya maalmo ka hor weerarkii bishii hore. intii BBC da ay muuqaalkan ka duubaysayna waxa ay wacday walaashiisa oo isweyda joogta waxaan jeclaan lahaa inaan xilligan murugada kula joogo ayay tiri Najwa sidan waa xiriirka ugu dhow ee qoysaskan ay ku wadaagayaan murugada dagaalka hadda kala geeyay iyo midkii hore muddo 19 sano ah qoysaska Dowris kaliya waxay awoodeen inay isaga yeeraan xayndaabka dushiisa xafladaha aroosyada noocan ah waxaa lagu qaban jiray qadadka xabad joojinta qofka arooska ahna waxa uu safar hal dhinac ah ku tagi jiray dhanka Israa'iil ay maamusho balse midnimadaasi koobnayd waxaa soo afjaray dagaalka sokeeya ee Suuriya arooska noocan ahna waa dabaaldegyada dhif iyo naadirka ah heesaaga waxa uu ammaanayaa xubnaha qoyska ee ku go'doonsan dhanka Suuriya xiriirka dadkan ee uu kala jaray qadadkii hore ee dagaalka waxaa sii dhammaystiray colaadaha sokeeya ee bariga dhexe mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook fadlan raadi BBC News Somali halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaallo falanqeyn dheeraada iyo wararkii ugu waaweynaa si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ee caalamkana nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram weli waxaa inoo soo socda goobaha caweyska fanka iyo suuganta magaalada Hargeysa ayaa dib u soo laabanaya waxaad daawan doontaan qaybta kale ee qadar yar oo nasasho ah wali waxaad daawanaysaan caawa iyo caalamka waxaan ahay maxamed cabdi xaraare balaan idin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn xaaladda caafimaadka maxaabiista oo ka sii dartay iyo kooxaha u leeya xuquuqda aadanaha oo ku baaqay in degdeg wax looga bedelo nidaamka xabsiyada Sierra Leone todobaadkanna barnaamijka tiknoolojiyadda click waxaanu idinkugu haynaa dagaalka u dhexeeya roobadyada oo soo kordhaya Beijing ayaa tartan lagu qabtay todobaadkan ayaa ku beegan markii uu bilaawday kacankii Haiti ee dhacay sanadkii 1791 kaasoo ahaa kacdoonkii ugu guusha sarreeyay taariikhda oo ay eglaaleen dad addooma ah kacdoonkan ayaa horseeday aasaaskii jamhuuriyadda Haiti hay'adda UNESCO ayaa u dooratay 23 Agoosto maalin lagu xasuusto dadkii ay waxyeelada ganacsiga addoonsigu ka soo gaadhay Aisha Afrax ayaa warbixintan ku eegaysa durbaan garaacmaya iyo qoobka ciyaar waa sida qaar ka mid ah dadka London ay ku xusuusanayaan ganacsigii kala gudbinta addoonsiga ee Atlantiga hay'adda UNESCO ayaa u dooratay 23 bishan maalin caalami ah oo lagu xusuusanayo addoonsiga iyo dadkii u dagaalamay joojintiisa maalintan ayaa lagu aadiyay kacdoonkii dadka Haiti ee 1791 waxa uuna ahaa kacdoonkii guusha ugu sarreysa ka gaaray diididda addoonsiga dadka Haiti ayaa kadib aasaasay dalkii ugu horreeyay oo ay dad madow ah leeyihiin 1804 dalal badan ayaa door ku lahaa samaynta iyo sii wadidda ganacsiga addoonsiga waxaa ka mid ah dalkan Britain oo ganacsigaasi waday waqti ka badan 150 sano waxayna u adeegsatay 12 milyan oo qof oo ay Afrika ka soo wadeen horumarinta warshadaha iyo kobcinta dhaqaalaha markii ugu horreysay meyerka London Sadiq Khan ayaa xaflad ku qabtay xafiiskiisa si loo xushmeeyo dadkii dhibaatadu saameysay iyo in lagu garwaaqsado xanuunka uu addoonsigu u geystay dadka Afrika waxyaabaha aan ku dadaalay meyer ahaan ayaa ah in aan duq u sii ahaado dhammaan dadka London waxaa ii caddaatay inay jiraan dad reer London ah oo fahamsan taariikhda addoonsiga iyo dhibaatadiisii waxaa kaloo jira kuwo kale oo aan waxba ka aqoon aniguna waxaan doonayaa inaan barano taariikhda London waa inaan fahannaa in dadkii la addoonsaday ay ka dhigeen magaaladan sida ay hadda tahay
لكن إنك بدن لو بقول أوسنا كهرتانية مركي أي بريتن جوجسي جناسيجا دونسيجا هي أدى حسوس الشذا لبات ذا دونسي واحد دونيسا إن تاريخ التعدي جاسي أن حسوس كلية هلاجوكو بين السيدو كلا لجوا ذا حد لا وحن أرقنا إن يتهي مهم إن دتك فهمان جناسيجا دونسيجا من جنان برنامج يلا وبرت أرن كان إسكول ذا دحدو ذا وحجرت أوراه رهيسا أقنت وحي هرس ذا فهم كنا وحي هرس ذا إسكون حريص شو أستانتن وحلو يقانا سينكوبا وكلمة أسلهان كتمت دلك غانا ومعنى هيدو تهي ديبو ملعصو أو حسوسو سيدو أوحا قدودان إي لو يقانو بوبيغا وويا هاي سمد لغو حسوستو دادكي كو جيريو دي دقال دي أدونكا وحالة دونيا إن سينكوبا إي يدونا نقطو سمد لغو حسوستو ملايين تي قف إي أفريكا لغو ودي سيلو أدونسدو سامينت بولشو نقالة إيا سياسة ديا دونسيغا ولي والا دريم إيا ملايين قف أياها تدنسي عسريه لوغو أدونسا دا دافها عالم كا إسو إماتين كنوعا نهي لغو عيقلين إيو حقيق دي مقدقا هيد وحي أموغتا مدل إلاوي بلي من كنا أنو إجنو قد بدأ كلاه ورك عيارها أقوى وين عوا. بريوا مالن عيار بدن أهري الكبريمير ليج أهيد عدونان واستهام وحا ويا لا شقة أذق يا وطلا وحي دنيا إني كر وقصوك عن هلك هوس الشحدة وحا إلا عيار يان كحد كلاه لندن لجوك تا أرسنال نجا كلا ليفربول أو كقولي ستة كل مدة دي هري أيا مرتي قلني سبرايتن في نمدة بري. ciyaarahanki hore ee Manchester United Phil Neville ayaa BBC da u sheegay in uusan garanayn inta baray kooxda Manchester United uga fiican Jose Mourinho waxana uu sheegay in dhaleecaynta lala daba joogo ay tahay mid laga xishoodo Robert Andaqaqin ayaa maadeyska ahaa baraha bulshada iyo dagaalka roobadyada ee ka socda Beijing ayaanu idin kugu haynaa barnaamijka tiknoolajiyada ee kale عبد الحافظ عاول إسماعيل أيان وفافا هنايا dagaalka ayaa bilaabmaya olol ayaa ka baxaya dagaalka ka socda King of Pots waa bandhigga tartanka caalamiga ah ee dagaalka robotka adduunka oo lagu qabtay magaalada Beijing sanadka 2018 tartankan ayaa lagu qabtay barxad xiran oo leh muraayadan ay xabadu karaynin waxa arkaysaa robotyo dagaalamaya ilaa midi ay ka dhimato 3 daqiiqadood gudahood innaga oo wali ku guda jirna bandhigga robotka waxa kale oo yaala robotyo loogu tala galay caruurta iyo daayarta booqanaysa bandhigan robotyadan oo shakhsiyaadka caruurta la galiyay waxay barayaan caruurtan sida ay ula macaamili karaan shaqaalaha mustaqbalka ka shaqeyn doona dukaamada shaqaalaha caawiya macallimiinta iyo shaqaalaha ka shaqeeya guryaha iyada oo la eegayo warshadaha soo saaray shirkadda Kalashnikov waxay sanadkan soo saareen robot laakiin ma aha wax qof kasta filayo igorak waxa Moscow ku soo bandhigay shirkadii sameysay qoriga AK-47 laakiin imika robotkan 4 meter ah ma shaqeynayso tan oo keentay in lagu dacaayadeeyo baraha ay bulshadu ku kulanto ee social media dalka Colombiana dawladdu waxa ay bilowday inay isticmaasho diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay ugu ilaaliso beeraha lagu beero xashiishada diyaaradahan qalab casri ah ayaa ku rakiban oo aan wax dhibaato ah u keenayn dalaga kale dadka diidanaysa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay siyaasad lagu xaliyo dhibaatada ee aan loo baahnayn technology waa qalab cajiib ah magaalada Hargeysa ayaa ahaan jirtay hoyga fanka Soomaaliyeed laakiin intii muddo ahaydba waxa dib u dhac uu ku yimid fanka iyo suugaanta magaalada iminka waxa magaalada ka muuqda dib u soo kabasho xagga goobaha dhaqanka waxaana la furay meelo badan oo dadka waqtigiisa ama ay waqti ku qaataan waxaana ay uga qayb waxaana aad arrimahaas uga qayb qaatay Soomaalida qurbaha ka soo noqonaysa oo iyagu maalgelin iyo dardar cusub keenay Cabdiraxmaan Bidan oo dhawaan booqday magaalada Hargeysa ayaa ka soo diyaariyay warbixintan
ayri ma jiro aasha oo jahilni mo sheetay dibsiya jahil moodi. Kuwani waa xidigaha geeska oo ka heesaya xaflad loo qabtay sanadkan bilowgiisii 2018ka, waxaana ka mid yihiin kooxaha Soomaalida ugu caansan. Waxay qayb ka yihiin dib soo kabashada fanka iyo suugaanta ee Hargeysa, iyadoo imika la maalgeliyo goobaha dhaqanka iyo hidaha oo ay maalgashadaan Soomaalida qurbaha ka soo noqonaysa. Sideeba hadaba dhalinyarada qurbaha ka soo noqotay u arkaan soo kabashada hidaha iyo dhaqanka ee Hargeysa? Waxaan imi Hargeysa oo aan lahayn meel tiyaatar ah 6 sano ka hor. Waxaa bilaabay hidda dhowr, waxaa ku xigay masaxafyo kaloo hidda xarunta dhaqanka iyo hidaha, haddana waxaa ku sii xigay Cali Jirde. marka way soo socotaa beerta libaaxyada Hargeysa Female lehdo xagga mise ay ku taalay buurta kala jeexan agteeda. Meelahaas oo dhan waa meelaha lagu caweeyey habeenkii ee dhaqanka uu ku soo noolaaday imika. Marka Hargeysa imika waxay noqotay modern city, wax badan aad ka helaysid oo markaas aad u baahnayd. Mashaariicda ugu waaweyn xagga dhaqanka waxaa ka mid ah tiyaatarkii Hargeysa oo uu maalgeliyey ganacsade la yidhaahdo Cumar Caydiid oo sheegay inay hanti badan kaga baxday. Magaalada Hargeysa waxaa ka socda kacaan ama laba kacleyn xagga dhaqanka ah. inkastoo kelmaddaas ay tahay kelmad weyn, haddana waxaynu arkaynaa in iminka tiyaatar weyn uu magaalada Hargeysa dhismihiisa gabagabo ku dhowyay, taasina magaalada dhaqankeeda iyo hiddaheeda wax badan bay ka beddelaysaa. Waayo dhalinyaro badani ma haystaan meel ay tagaan oo ay ku qaataan waqtigooda, iyadoo shaqo la'aantuna ay badan tahay, ayaa tani waxay keeni kartaa inay dhalinyaradu hesho goobo ay ku caweeyaan. inkastoo haddaba Hargeysa ay mashaariicda waaweyni ka socdaan, ayaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa abwaanada jooga aanay sidaasi ula dhacsanayn waxyaabo badan oo ka socda xagga dhaqanka, waxaana ay sheegeen inay ka cabanayaan in goobihii dhaqanka ee dadweynuhu ay lahaayeen dad gaar gacanta loo geliyey. waxaa kaloo ay sheegeen in aanu fanku ku qotomin dhaqankii Soomaaliga ahaa ee hore. Soomaalidu dhaqanka aad bay u taqaanaa, annagoo qura maaha, dad naga yaqaanaa jira oo aan riwaadana dhigin, tobin heesinna ha loo yeedho, kuwaasoo halala shaqdo dadkii wixii diinta Islaamka ay ka hor yimaan anagana ha laga saaro, wixii dadku diidayna ha laga saaro, dadka qabyaaladda iyo balwadda iyo eexada iyo kala sarraynta ha lagala hadlo. siday doontaba haatee, dhalinyaro badan ayaa iyagu soo dhaweeyey oo u arka in horumarkan ay Hargeysa ka samaynayso xagga dhaqanku uu ahaa mid loo baahnaa. Horta Hargeysa aad bay isku soo beddelaysaa. Meeshan Hargeysa kale waxay ahaan jirtay meel aan la isku bixin. waxaa ka dambeeya 6 AM ama 6da habeenno, markaad ceed u dhacdo waanaad aqalka ku xarootaa. laakiin iminka waxaad u malaysaa inay soo beddelayso oo qof anigoo kale oo gabadhi ay ku dhiiran karto inay fadhiisan karto meel ugu maawala lagu daawanayo ama maxaa la yidhaahdaa library meel tegi karto. iminka kale xarunta dhaqanka oo kale markaad tagto waxaad helaysaa, waxaad baranaysaa, ilaan anagu waxaanahay dadkii ka dambeeyey maxaa la yidhaahdaa koray waqtigii dagaalka, maanu helin waqti aanu ku aragno dhaqanka iyo meel dhaqanka iyo hidihii iyo dhaqanka lagu ciyaarayo. laakiin xaqiiqdu waxay tahay iminka in Hargeysa ay ka socdaan horumar lagu soo nooleynayo hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, islamarkaana dib uu soo kabtay caweyskii habeenkii oo ay dib u bilaabantay dadkii waqtigooda ku qaadan jiray murtida iyo madadaalada Soomaaliyeed. xusuusnow wararkii ugu dambeeyey ee b b c soomaali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. inta ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii caawiya caalamka, waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. inta aan mar kale dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.